Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhammaan ardayda meel kasta oo aad nagala socotaan iyo waqti kasta oo aad nala socotaan. Waa mar kale iyo Macalin Saleeman Xasan Diiriye iyo kulliyadeenni Del Professional College. Waa koorasyadeenni Englishka ahaa, gaar ahaan qaybteenni IELTSka ah, aynu ardayda ugu fududeynaynay imtixaanaadka looga qaadi doono IELTSka ee idinkaga imanayay kulliyadda Del Professional College ee ku taala magaalada Hargeysa. Fadlan, casharka haddii aad ka heshay like saar si dad badan uu u gaaro, sheerkuna waa muhiim, sidoo kalena commentigaagu waa inuu muhiim. Halkani waa kulliyadda Del Professional College. Okay. Waxaan ku jirnay kooraskeenni ahaa IELTSka. English course, IELTS for Migration. IELTS wuxuu ahaa International English Language Testing System. Hab luqadda Ingiriisiga ah loo imtixaamo oo dadka doonaya markaa inay u safraan wadamada looga hadlo luqadda Ingiriisiga. Okay, qaybta aynu ku qaadanaynaa waxay ahayd for migration, qaybta ku salaysan socdaalka. For migration, qaybta ku salaysan socdaalka. Waxaynu ku jirnay qaybteenii A1 speaking-ka. A1 speaking-ka. Maanta waxaynu leenahay lesson 10, darsigeenii 10-aad. Lesson 10, darsigeenii 10-aad. Maanta waxaan kaga hadlaynaa darsigan future plans, qorshayaasha mustaqbalka. Future plans, qorshayaasha mustaqbalka. Okay, what is your future plan? What is, waa maxay your future plan, qorshahaaga mustaqbalka? I have a plan, waxaan leeyahay qorsho, to join ah inaan ku biiro to university, jaamacad, next year, sanadka kale. I have a plan, waxaan leeyahay qorshe, to join aan ku biirayo to university, jaamacadda, next year, sanadka kale. Waayah, what is your future plan? Waa maxay qorshahaaga mustaqbal of life ee nolosha? What's your future plan of life? Waa maxay qorshahaaga mustaqbal ee nolosha? My future plan, qorshahayga mustaqbalku, is to lead, waa inaan hoggaamiyo, a satisfied life, nolol qanacsan, a satisfied life, nolol qanacsan. I want, waxaan doonayaa, to earn, inaan helo, too much, wax badan inaan helo, oo xoolo ah ayaan doonayaa. I want to earn, waxaan rabaa inaan helo, too much, wax badan, because maxaa yeelay, money makes you man, lacagtu rag bay ka dhigtaa. Money makes you man. Lacagtu rag bay ka dhigtaa. Maxaa laga wadaa? Qofku markuu wax haysto wuxuu doonuu samayn karaa. Tana loo soo qaataa money makes you man. Okay. I want to, waxaan doonayaa to earn, inaan xasiliyo, too much, wax badan, inaan wax badan helaan doonayaa. Because maxaa yeelay, money makes you man. Lacagtu rag bay ka dhigtaa, ama lacagtu wax walba ayay kuu tahay. Also, sidoo kale, I want, waxaan doonayaa to be, inaan noqdo a contented person, qof faraxsan. A contented person, qof faraxsan oo riyaaqsan. And live, kuna noolaada happily, si farxad leh kula noolaada with my family members, xubnaha familkayga. Halkaas u fiirso. I want, waxaan doonayaa to be, inaan noqdo a contented person, qof riyaaqsan oo faraxsan. And live, kuna noolaada happily, si farxad leh with, kula noolaada my family members, xubnaha familkayga. Okay, casharka bal qaybtiisa kale aynu u gudubno. Okay, wuu sii socdaa weliba future planiskii aan noo sii socdaa. Wuxuu yidhi, what else, maxay kale, do you expect, ayaad filaysaa in the future, mustaqbalka. What else, maxay kale, do you expect, ayaad filaysaa in the future, mustaqbalka. My future plan, qorshahayga mustaqbalku, is to open, waa inaan furo a business, ganacsi. Is to open, waa inaan furo a business, ganacsi. Of my own, aan anigu leeyahay. I like, waxaan jeclahay, to start, inaan bilaabo my own company, company aan anigu leeyahay. My own company, company aan anigu leeyahay. And become, oo aan noqdo, well-known, mid caan ah, oo rich, qani ah, isla markaasna businessman ah, ganacsade. Marka become, inaan noqdo well-known, rich, businessman, ganacsade, qani ah, oo caan ah.
Do you think ma umalaynaysa it is important in a muhim utahay for a person qofka to have a dream inu yeesho riyo? Do you think ma umalaynaysa it is important in a muhim tahay for a person qofka ay utahay to have inu yeesho a dream riyo? Of course, dab'an. Without a dream, riyala'an, or plan, ama qorshala'an, no one, idnaba, can achieve, kuma guleysan karto, the great success, guusha weyn. Halkaas u fiirso. Without a dream, riyala'an, or plan, ama qorshala'an, no one, idnana, can achieve, kuma guleysan karto, the great success, guusha weyn. Marka lagu weydiiyo lagudha, what's your future plan? Kuwani waa sambal, laakiin adiga waxaad samaynaysaa waxa future plan-kaagu yahay. For example, waxaad dhihi kartaa, my future plan is to get married, waa inaan guursado. Okay? My future plan, qorshahayga mustaqbalka, is to go to abroad, waa inaan dibadda aado. My future plan is to join to university, waa inaan jaamacad ku biiro, and study oo aan barto Faculty of Business Administration, Faculty of Business and Public Administration, Faculty of Medicine. Qofka marka dream uu leeyahay. Marka rabto lagu yiraa what's your future plan? Waa maxay qorshahaaga? Waxaad dhihi kartaa my plan qorshahaygu waa sidaas iyo sidaas. Qorshahaygu waa sidaas iyo sidaas. Riyadaydu waa sidaas iyo sidaas. Kuwani waa sambal questions. Su'aalo sambala oo loogu talagalay marka in aad iyaga raacdo adigoo bedelaya dreamkaagana marka ku sheegaya. Marka what's your future plan? Waa maxay qorshahaaga mustaqbalka? For example, my future plan, Suleiman Hassan Diri haddaan ahay, my future plan is to teach you English, if Allah wills. Also, my future plan is to teach you accounting. Also, my future plan is to teach you management. So, my future plan will be teaching students wherever they are. Thank you very much. Aadaad u mahadsantihiin. Marka qof walba future plan ayuu leeyahay, waa inuuna marka hore sii degsadaa si uu markaas hadafkiisa u gaaro. Laakiin haddaad tahay bilaa future, you cannot achieve, kuma guuleysan kartid what you want to reach, waxaad rabta inaad gaadho. Waxaan filayaa darsiga in layla fahmay. Waa macalin Suleiman Hassan Diri oo idinle. Inta aynu darsigan darsi la mid ah ku kulmi doono, salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.